dhowaan waxaa jirtay in degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud lagu kufsaday gabar Soomaaliyeed baraha bulshadana laga daawaday muuqaalkeeda oo ay soo bandhigeen nimankii kufsiga geysanayay. Sidoo kale waxaa jirtay in maxkamad ku taala magaaladaasi ay xukun ku riday nimankii kufsigaasi geystay, inkastoo maxkamaddu ay sheegtay in kufsi aysan ahayn, balse waxyaaba layskaga raalli ahaa arrinkaasi uu dhacay. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xukunkaasi iyo qaabka uu dhacay, waxaan qadka telefoonka ee degmada Guraceel aan kula xiriiray Sheikh Maxamuud Jimcaale Xalane oo ah sheekha xukunka riday lagana daawaday warbaahinta markii uu xukunkaasi ridayay si weyna loo wada dhaliilay. Haddaba ugu horeyn waxaan weydiiyey bal dhacdadan iyo sidii ay u dhacday. Sidee u dhacay horta? Marka hore muuqaal ahaan waa sida arkaysa ma garatay. Bishii 2012 ayaa soo bilowday ma garatay. Intaas baan soo jirnay. Waxaa xogaan nagu islaatay gabadhii inaan hadlo. Kadaadii gabadha aabbaheed ayaa soo galay dacwada wiilasha la dooday. Wuxuu ku eedeeyey gabadha uu dhalay oo la yidhaahdo Roobo in ay gabadhaas afarta wiil u geysteen kufsi. Wiilasha waxay sheegeen gabadha laba waxay qirteen in gabadha isticmaal dhex maray, laakiin uusan qasab ku dhicin. Meesha uu ka dhacayna guriga hadda muuqaalkan laga duubay uu sahayn. Laba nina waxay yiraahdeen oo ay inkireen bataatanba waa isticmaala inay gabadha la sameeyeen. Dacwadda waa garanaysa marka shariicada la qaadayo, waxaa noocaasi ilaahay markii horeba uu fugeeyo markhaatiyaal afar ayaa lagu xiri sida wagtaada. Marka xigtaad wiilashii markii dacwadoodii la qaaday waxay nooga xirantay labada nin oo qiratay inay gabadha isticmaal dhex maray, balse ay inkireen kasab inay sameeyeen ayaa waxay nooga xirantay gabadhii inaan helo. Sharcada hadda dacwada markii la qaado markhaatina aan loo haynin wuxuu soo baxa waxay noqdaan dhaaray noqdaan. Si gabadhii loo dhaariyo in la qasbay, markaasna qasabku xaqa uu leeyahay lama siiyo. Oo gabadha la dhaariyo? Haa, in la qasbo wiilashaan qiran isticmaalka inay qasbeen gabadhu ku dhaarato. Markii gabadhu dhaaratana wiilasha wixii qasab ku leeyahay oo laga qaado. Sharcadana la mariyo wixii kale tacsiir ama soo dhib ay leeyihiin la mariyo. Inta markaan soo marnay waxaan ku cusnaatay adoogii gabadhii keenitaankeeda. Gabadha halkee joogtay marka oo meesha lagu kufsaday Guraceel ayay ahayd? Markii kufsigu dhacay kabacdi halkee aaday gabadhu? Kufsigaas annagu hadda xaqiiqo uma hayno, laakiin sida dooda ku dhacday bay kuu sheegaya ma garan. Marka gabadhii halkee ka baxday, marka sidee ku weyseen? Gabadha gaalkacyo ayaa la geeyey, gaalkacyo joogtay. Marka aabihii wuxuu yidhi ma keeni karo gabadhii oo keenitaankeedii uu ugu culus yahay. Balse waxaan yeelayaa uu yidhi laba si caadiya awal dhaar loogu yeeshay, waa dhaarta loogu yeeshay gabadhaas bataatanba inaysan isticmaalin ay ku dhaartaan dhan marka horeba. Labada kale gabadhii in la helo ayay nooga xirantay. Marka damacdo wuxuu yidhi gabadhu kitaabku way radiday, wiilashay kusoo radiday. Waxaa sheegtay guriga wax ka dhaceen iyo guriga muuqaalku lagu duubay inay laba guri kale yihiin. Marka qaabkaas taas inaa noo sii faafahay sidaa u baahana. Horta marka hore muuqaalku laba qaybood wey, haye, laba guri oo ka kala dhacay, haye, mid waa gabadha keligeed, gabadha iyo wiil keli ah wey. Waa muuqaalka sawirka hore ah, waa gabadha iyo wiilka oo qaawan oo kali ah wey mid soo dhacay.
أيه. مركز حافظ قاري جوغان أيه. حافظ كره حافظ عن كره ورجعن بضاني وشوغ صدق لنا جواد مرشا أي دقائق يسوع خيرنا يسوع حافظ الغد لقد مو غيوي حافظ في مركز مغالك الساق أيضاً كذا عين رجع كذا ترى وحي شجر إنه هو استعماري أيضاً سمعي يروحوا أديسي والله والله كجسر بهنا اللي كاب كسي باشو كلا سقطي بري أنا وحلاقي صدق ومغالك أي كذو بان بري كذا وحي كذو بان هل كويل أيضاً ويا مغال جرا وحا موقتي مقال كالدنب قبضة إن أي أدفو على علي سي أو أي كم موقتي عفسوين إن كفسيقة إن وصنع هاين أي وليشو كبرارتين مركا ماش هاسي مقال كي محاكسو قادتين مقال كا وحاكسو قادمي حكم كي أنكوري نوحي ياهي مقال كالدكي كبر كما داما مصور كأي قرتان والله إن أيه ما كثرتي هل كي من مقال كذبتي وعن كل رمي بلاط عبجة وتعزيرة ومقال كدرادي سأ ومقال كدرادي وح كرتا قبضة سدعة وربحنا بكوها لي إن ثور كهرة مركل لقى قاعدي وحي كدم بي قبضة لبقص بي مرة وربا ماشة لقوع إنا يتكتو oo muqaalkaas ama muqaalka la baahinayo oo sawirkaas la baahi doono mar walba ay ku qasbanaad amarka ka soo baxa dadkii sawirkaas ka qaaday sida doonaan baa uga qaadan marka xogtaas ma heshin ma taas dawaanaga nolo kale ma waa tahay marka gabadha maxaa sababay inay ka cararto bagaalada gabadha waxa xaq caasimad baa loo qaaday baa la yiri arke waxa keenay bay xaq caasimad baa loo qaaday rigabada waata ma jirtaa gabadha marka in ay ka dhalatay beelaha laga tirada badan yahay magaalada looga tirada badan yahay ama wadanka horta marka ugu horeysa mid aan ka jahil bixinno in gobolkan hadda aan degannahay dadka degan ma lagu gumaysto hal shaqsi laguma gumaysto qabiil wax la yiraa laysuguma gumaysto ma garan waata laakiin deegaan ahaan marka waa la iska warqabaa soomaaliya ma ka mid tahay beelaha la haybso horta marka ugu horeysa wax haybso oo kama jiraan magaaladeenna dadku isdhex degan yahay dad dalo dhasho weeye waxaan ku xaqiijinayaa in wax beel soo oo horta marka hore aysan ka jirin jufa jufooyin magac yar sheegta way jiraan laakiin ma jirto reer hebel oo ku yasan meeshan oo xukunka ku yasan ama maamulka ku yasan ama qabiilnimada ku yasan ma jiraan meeshan gabadha raalli ahaashiyaha marka hore waxaad sheegtay in iyada ay ahayd daarta marka maxaa soo dedejiyey oo loola sug waayey inta gabadha laga heli karo maadaama gabadhu ay ahayd qofta daarta iska leh sidaa sheegta ma aanaan dedejiyey waqtigiina wuu ku dheeraaday maxkamadda wuu ku dheeraaday wuxuuna dee maxkamaddani kor isaga haydaa qalad waaye marka qaadiina wuxuu yidhi kitaabka waan radinaynaa gabadhu wuxuu disbay ogolaatay waa la radinayaa kitaabka wiilashan ku radinaa hadhartan bi ayay yiraahdeen xukunkana wuxuu sharcada yaqaan baa garanaye haddii qofku uu radiyo kitaabka isbedela ku dhalanaya xukunka ma garan marka dhinaca gabadha maxaad ka soo qaadateen oo ama lagu xukumay ama ay noqotay maxaa gabadha dhankeeda ama loo xukumay gabadha in naloo keeno oo adoolwe uu noo keeno ku ballansana xukun dambe ayay idiin dhiman oo aada doonaysaan in hadda kabacdi aada gashaan ma gabadha waa noo ballansan tahay aabihii baanu ku ballannay inuu gabadhii noo keeno markaasna qof waliba xukunka kuwan xukunka ay leeyihin waan siinay iyadana waxaan doonaynaa inaan siinay xukunka ay leeda sharci ku leeda marka waxaad doonaysaan gabadha mar kale inaad dib u xukuntaan markii nabaa keenaan taa ka jawaabayna hadda waxaan horaa kaaga fadhiin karo ma maadaama xukunku isku xiran yahay sida dad badan aaminsan yihiin oo gabadhii markii la wareysto wiilashii la wareysto labadii dhinac wax ka dhacaan ay tahay
dhibaatadii iyo wixii iyo qaabkii ku timid muuqaalka hore inay jirtay oo gabadhan mar walba muuqaalkaasi hore laga qaaday daraaddeed mar walba ay ahayd qof ku qasban meeshii la rabo in la geysto oo looga yeero si muuqaalkaasi ay u ilaaliso. Maadaama wax isku xiran arrinta dhan ay ahayd, maxaa ula sugu weyseen ilaa gabadhu ay kasoo noqonayso? Waan kuu sheegay taas, waan kuu sheegay waxna wax dembi baaris ah waaye. Dembi baarista waxaa iskale maamulka waxaa u qaabilsan rag gaar ah. Annagu waxaan nahay maxkamad qaadayaal baan nahay. Maxkamaduna haddii wax ay u istaagto oo cudurre aysan ku qumin inay istaagtaa shardi maaha, ma garab wax baahi ah wax baahi ah oo ku xirmay maadaama kitaabkii lasoo radiyey inaan maxkamadii joojino wax baahi oo ku xiran ma jiraan. Lasoo radiyey dad badan ayaa fahamsanayn, marka bal noo faahfaahi lasoo radiyey qaabka ay tahay si dadku u fahmaan. Kitaabka waxaa lahaa labada wax markii ugu horreysay maadaama ay qirteen ficilna qirteen inay gabadha wada sameeyeen oo ay ficilkii qiran yihiin, gabadhuna ay ku sheegtay in ay khiyaar la-aan ku isticmaaleen iyaguna isticmaalka ay qiran yihiin, ayna yidhaahdeen heshiisan ku dhacday. Iskhilaafkaasi markuu yimaaday gabadhu waxay yeelatay kitaab ay sharaacada ku yeelatay in kahran lagu isticmaalay. Ikhtiyaarka markii in laga qaaday ay ku dhaaratana wixii waxaa u sugnaanaya ay lahayd oo xuquuqa oo laasimi lahay baa u laasimaya, sharaacadana wixii xukun ay kuleeyihiin baa lagu qaadi lahaa. Laakiin gabadha dhinaca kale wax dhibaato ahaa oo loo geystay oo jirdil ama dhibaatooyinkaas kale oo ka muuqday oo xawaajka aa sheegteen xitaa mid ka mida dhalinyarada inuu u isticmaalay oo yidhi oo macnaha si xooga u isugu dayay, marka taas maxaa kasoo qaadeen iyadana? Gabadha horta wax nabar ah oo loo geystay maana ilma gal ninkaani intaasaa noo qirtay. Waxaan noo sheegay gabadha inuu aaday u aaday in uu isticmaalo u aaday gabadha inay qaylisay, markay qaylisay in uu usha soo qaatay inuu ku aaminsiiyo uu doonay, aad ay usii qayliday uu iska daayo markaas sabigeedba ka laabtay. Intaa darteedna xukunka adeerkiisa baa lagula ridi markii uu ka dhaartay inuusan isticmaalin oo dhaartii uu maray kadacdi ayaa waxaa lagu riday jirka adeerkiisay oo 6 bilood in oo xabsiga ah. Waxaad sheegtay in howlo caafimaad loogu qaaday gaalkacyo, mis la xiriirtaa arrinta caafimaadka iyo arrintan oo dhibaatadii gabadha loo geystay? Kolay annagu waa laisla xiriiriyey oo gabadha wuxuu noo sheegay aabeheed xagga caafimaad inuu u qaaday buu noo sheegay, xagga ugu waday kadana ay soo caafimaaday kadacdina gaalkacyo uu ku siiyey. Dad badan waxay aaminsan yihiin qaabka xukunku ku dhacay in ay wax badan ay ka qaldanaayeen oo baraha bulshada ay kusoo qoreen oo aada loo wada dhaliilay. Marka maadaama qaadigii riday xukunkaasi aa tahay, sida u aragtaa fikirkaasi? Qur-aan kugu sheega waxaan lagu arkaa marka ugu horeysa carabta waxay yidhaahdaan qofkii ay dhaliilayaan xoogaa xagga aqoondarradiisa waxay yidhaahdaan buuciisa iyo kuuciisa kalama yaqaana yidhaahda. Annagu waxaan ku sheegaya waxaan ku qaadna shareecada islaamkan ku niri ninkii waxaan na dhaliili kara shareecada islaamka yaqaana meeshii aruga gafnaha noo sheegi kara na dhaliili kara ninaa qof aan shareecada islaamkaba aqoonin haddii ay wax dhaliisho dhaliisheedu buuceeda iyo kuuceedayna si kale aqoonay noqonaysaa, ma garab? Waa tahay ugu dambeyntii marka isaan xukunka dambe gabadha inaan qaataan oo gabadha la xiriir waan sugaynaa hadda annagu gabadha xukunkeedu nooma dhimane waan sugaynaa insha allah. Nooma dhimana maxaa macnaha, maxaa ula jeedaa? Maybil annaga haddii lahayn hadda meel bay noo yaallaa inaan ka hor dhacno marna ma gal. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamuud Jimcaale Xalane oo u warramayay Horyaal TV.